garabkayga waxaa fadhiya Sultan Maxamed Ahmed Ismaaciil oo kamida sulaadinta Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Saaxil. Sultanka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo waliba dadka uu masuulka ka yahay iyo halka ay kaga jiraan siyaasadda. Sultan Maxamed Ahmed Ismaaciil, ugu horreyn waxaan ka weydiinayaa nin magaciisa la yiraahdo Nuur Dhimbiil oo kamid soo jeeda beelaha aad masuulka u tahay oo had iyo jeer ku badan baraha bulshada oo aad uga hadla, ninkaasi muxuu beel ahaan idii qaabilsan yahay halkuuse siyaasadda kaga jira? Maxamed, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta wareysigaad la yeelansana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaad i weydiisay beelahaygan nin siyaasi oo kasoo jeeda oo la yihaahdo Nuur Dhimbiil. Nuur Dhimbiil baan kuu sheegayaa. Nuur Dhimbiil waa afhayeenka guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse, waa nin professor ah jaamacadihii Hargeysa iyo kuwii hore doodii Soomaaliya isku oran jirayba, macalin buu ka ahaa. Waa ragga damaca siyaasadeed leh. Waxaa laga yaabaa in haddii Ilaahay qadaro uu waddanka uu asxaabta la furayo uu ka ragga damaca siyaasadeed kulabi ku jira. Markaa Maxamed ou waa nin saasa, waa nin reer Soomaalilana, waa nin professor oo macalina jaamacada dalka iyo dugsiyadii dhexba wax kasoo dhigan weeye. Waana iminka waa afhayeenka beelweynta reer Sheekh Muuse. Nuur Dhimbiil baa Nuur Cali Dhimbiil baa la yidhahdaa Maxamed. Waa yahay Sultan, waxaa jirta dhowaan in madaxweynaha Soomaaliland uu sheegay in ururadii asxaabtii siyaasadda la furayo ka beel ahaan waxaa jira dee xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee Soomaaliland ka soo baxa golaha wakiilada. Maxaa idinka meel yaallaa bal beelahan aad ka soo jeedo in la furo ururadii siyaasadda? Sidee baad se u aragtaa adigu in la furo? Horta mid intaanan u gelin asxaabta qaranka uu siyaasadeedka la furayo, horta kamid baan wax ka odhanayaa. Gabooye aad weydiisay, horta gabooye qabiil maaha, gabooye wax jira maaha. Waa wixii ay Soomaalidu nagu caayi jirtay weeye. Gabooye waxaa la odhan jiray bahal leebkiiyo qaasada la gashado. Horta dadkani waa madhibaan, muuse dheriyo, tumaalo, anaas, hawle, hawlaasame, waa dad xidida, waa dad islaaday oo wax wanaag ka dhexeeyana Soomaalidu iskixiga. Laakiin gabooye wax jira maaha. Ninka muuse dheriyo, ninka madhibaan, ninka tumaalood, dadkan waa dad noocaasa. Waxaana soo dhaweynayaa iyadoo wax badan ay naga dhexeeyaan inaan Soomaali iska xigno, inaan ishiiyu gabooyo laga dhigan oo ragan beryaha dambe gabooyadaasuu hayaa, aanay ummadda khaldin, aan awlaadeedana khaldin oo abtirsiimadooda aan la baabiininde ilaa inaka yara iminka kacaamay. Markuu gabooyo maqla qabiil buu arkayaa. Markaa bulsho weynta reer Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan ugu digayaa kelmadda gabooye. Dadkani waa qabaayil Soomaalida ay lamid yihiin, haysagana wadaan Soomaalida oo xasabaha noqdeen u haysaan. Anuu ninka madhibaan waan u hadlayaa, ka hawlaan u hadlayaa, ka hawlsamaaleed baan u hadlayaa, Suldaan baan halka Isaaq baan u hadlayaa, oo ka daalood baan u hadlayaa. Marka sandaladda ay taaganta aan Suldaan reer Soomaaliland aan ahay, cid kastaba mas-uul baa ka ahay. Laakiin waxaa naga dhexeeya hadday madhibaan noqoto, hadday muuse noqoto, hadday tumaan noqoto, hadday yimin noqoto, walaalasha naga dhexaysa. Laakiin gabooye waxaan ugu digayaa Soomaalida magaca gabooye la adeegsanayo in magaca laga daayo. Bila caleekul magac maaha, nalama yidhaahdo gac baa lagu sheegayaa iyo dadan nasab ahayn. Markaa magacaan u dhalan loogu sheego, markaa bulsho weynta af Soomaalida ku hadasho, waxaan ka codsanayaa magaca gabooye in laga joojiyo. Waxaan u soo noqonayaa asxaabta maxaa beelihiinaas idin ka meel yaalla. Asxaabta waxaa looga meel yaalla damac baan u leenahay. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo beelaha ay ku jiraa jira, waan soo dhaweynaynaa in ururada siyaasiga la furo oo waddankan dareerkiina u xidhan maayo. Soomaaliland la wada leeyahay ayaa deela rabaa. Waddan reerkiina u xidhan beel uu xiro saddexdi guddoomiyeba ay saaq u yihiin, dee wax badan samayn mayso. Laakiin waxa uu samaynayaa asxaab la wada leeyahay, Soomaaliland la wada leeyahay, ayaa wax weyn Soomaaliland ah wax weyna samaynaysa. Marka waa soo dhaweynaynaa Maxamed oo su-aashaada. Balbalaha horena waa u sheegnay, iminkana waa sheegaynaa. Balbalaha Ilaahay u daayay maayaal khayr qabaa jooga.
يبقى صار صنف عن والنوم والأكسنة بس أحمد يما يلعب سكول با ما يركب مجاله هو المركب مجاله فنتي بقول كيما بقول بوكاتيي ده والله ركتا إن ما أنت بالبلد صوم تشارون يوم ده بالبلد ده لون صوكا لرين ريو ده وين موقتا إلا هاي نوانو وبرينا إلا هاي بالبلد توسي سيادي دركبا ما يزال دركبا محلا يكون إلا عبد الشكور وصيدا عبد الشكور بالبلد وعديه وعديه أيا الله يا هاي هو المركب بالبلد وصول وين هذا يا نوان كوسلام يا محمد هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش